caadiyan waa mid mashquul badan suuqyada lagu iibiyo macmacaanka marka la gaaro sanad waliba xilligan. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa sii idlaanaysa oo waxa ay dadka isku diyaarinayaan inta badan munaasabadda ciidulfitriga oo foodda inagu soo haysa. Jawiga suuqyada macmacaanka magaalada Muqdisho waa mid ka duwan midkii uu hore uga jiray maadaama ay dadka reer Muqdisho inta badan u soo dukaameysi tagaan goobaha si maalinta ciidulfitriga ay isugu diyaariyaan martiqaadyo kala duwan. Telefishinka Somali Cable ayaa booqday goobo dhowr ah oo lagu iibiyo waxyaabaha macmacaanka ah ee magaalada Muqdisho. Waad garan kartaa, waxaan u malaynayaa bil in laga soo gudbo bil Ramadaan. Hadda aan dabayaaqanaha oo ciid aan u soconno. Bisha Ramadaan Soomaalidu waxay caadaystay inay saambuus iyo wixii oo la halmaalo inay isticmaasho. Annaguna waxaan caadaysanay in aan macnaha bisha soon ka Soomaali ahaan muslimkana kulli wuxuu macnaha ay ku farxaan unbay isticmaalaan wixii dadka farxad gelin kara unbay isticmaalaya. marka insha allah bilaal karim ciyaalka iyo dadka waaweyn waxaa farxad gelin kara xawlo iyo buskud iyo wixii la halmaalay iyo macmacaan. wallaahi bilaahi aad iyo aad aan u faraxsanahay inkastoo maalmaha ciidda ay nagu soo foodahayso bil oo barakeysa oo maalmaha farxad ay ka mid tahay oo dadka dhan ay farxayaan dhammaan muslimiinta inta muslim sheegato kulli farxad ay ku muuqato. halkan waxaa u imid inaan xalwo ka iibsado sababtoo ah xalwadu waxay tahay maalmaha ciidda eheladaada asxaabtaada dadka dariskaaga caruur yariiraa kuu imaanayo dadka kuu yimaada waa inaad xalwo siisaa waayo wax macmacaan inaad siisaa sababtoo ah soomkii aa la furay dadku way soomanaayeen. dadka ka ganacsada waxyaabaha macmacaanka oo Somali Cable la hadlay ayaa iyaguna inoo sheegay si caadada noo aheyd waqtiyada ciidda marka la gaaro kastamarka dadka bulshada aad ayuu adeegtaan sidoo kale hadda macmacaanka buskudka aad iyo aad ayaa loo adeeganayaa dadka aad ay u gadanayaan buskudka sidii buskudka afar nooc ayaan gadnaa waa warwareeg waa dhadheer waa stamp waa sabiib dadkana aad ayay u gadanayaan. wallaahi no difference hadday ahaan lahayd qiimo ahaan oo yacni lagu iibinayo second buskudyada waxaa jira noocyo badan uu kala leeyahay waxaa ka mid ah buskudyadaas oo dhadheerka oo kale ah buskudyadan oo kale ah sabiibka oo kale ah loogu yeero dadku waxay dhahaan buskud sokor qaar baa dhahaan qaar waxay leeyihin buskud sokor buskud sabiibay dhahaan waxaa kale kuu soo haray qaar waxay dhahaan buskudka noocan oo kale ah buskud dhadheeray dhahaan maasha allah waxaa kaloo kuu soo haray sisintii oo kale shishimow iyo baalbaalowgii oo kale. waxaan joognaa foornadan waxaan u diyaar garoobanaa ciidda waxaan sameynaynaa buskudka noocyadiisa kala duwan macmacaanka oo loogu diyaar garoobaa ciidda. maxamed cismaan daahiye somali cable muqdisho.